tan iyo intii la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bili toddobaadkii la soo dhaafay waxaa taageero kala duwan looga muujinayay deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga waxana sidaasi si la mid ah laga taageeray deegaanka Carmale oo 70 kilometir dhinaca bari ka xiga magaalada Ceyrgaabo iyagoona madax dhaqameedka waxgaradka haldoorka haweenka iyo dhalinyarada deegaankaasi si weyn u soo dhaweeyay magacaabida wasiir Mustafa Maxamuud Cali Bili oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi u igmaday waxana bulshada deegaanka Carmale ay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadceliyeen magacaabida wasiirkaasi oo ay sheegeen inuu yahay wasiir isku hanan kara guud ahaanba gobolka Sanaag iyo Soomaaliland iyagoo ka hadlaya soo dhaweynaya magacaabida wasiirkaasina waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxayna daaran tahay wasiirka cadaaladda ee cusub ee hadda madaxweynuhu u magacaabay ku taageeridiisa waa u ducaynaa marka hore ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilka awooda leh oo qiimaha leh ilaahay inuu ku guuleeyo u mahadinaynaa oo boogaadinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi magacaawga uu magacaabayo aqoonyahaminta loo hanweyn yahay oo laysleeyahay xilka way ka soo bixi karay Mustafa Maxamuud Cali Bili waa ku taageeraynaa waa ku hambu hambalyeynaynaa haddaanu nahay Carmale uma kala hadhin rag iyo dumar waxaa lagu magacaabay xil weyn xilka weyn oo lagu magacaabay waana lagugu ducaynayaa waana lagugu hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa beenahay Allaha kugu astiro waxaa lagaaga baahan yahay aabbaha magaankii uu joogay cadaaladda lagu magacaabay waa inaad dadka oo dhan meel allaale meeshaa joogto cadaaladda si cadaaladda aad uga shaqaysaa dadka meesha isugu yimi waa reer Carmale waxa weeye dadkaagii waa hambalyo fila dambalaadhan oo loogu talagalay Mustafa wasiirka cadaaladda waa kitaabkii waa inaada nina u kala eexan waxa weeye hambalyo aanu ugu hambalyeynayno wasiirka cusub ee cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaanu ogaanahay hambalyo oo kale waxaanu uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu magacaabay wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaan leenahay waxaad u magacaawday nin ka soo bixi kara booska waxaynu ugu hambalyeynaynaa oo isugu soo baxnay waxaynu ognahay Mustafa inuu yahay shaqsi ka adag oo karti leh oo hawsha loo idmado iyo shaqada uu hayo iyo kuwa hore isu ahaan jirayba si cadaalad leh raganimo leh mudnaan leh uga shaqeeyey oo halka uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waxaan kugu hambalyeynaynaa wasiirka aad magcawday oo ah wasiir shaqada u bisil wasiir karti badan u leh waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo bawaadiyo Mustafa Godone kaasoo loo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliland doorkii maanta waxay Soomaaliland muujisay inay doorkii dhalinyarada iyo aqoonyahanka inay u istaagtay waxaan leenahay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay halka waxaan uga hambalyeynaynaa Mustafa Maxamuud Cali Bile oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda isagoo ku hadlaya codka reer Carmale waxaan leenahay hambalyo waxaan isna mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha aad baan kaaga mahadcelinaynaa madaxweynenimadaada iyo cadaaladaada aad haddii ay kuu rooyo dalka ku maamushay si kastaba ahaatee munaasabadan lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa ay ka mid yihiin munaasabado dhowra oo lagu taageeray laguna soo dhaweeyay magacaabidiisa markii xilkaasi loo igmaday Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrgaabo.